gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa xildhibaanada baarlamaanka wuxuu ugu yeeray maalinta berrita ah kala fadhiga baarlamaanka sida uu ku soo waramayo wariyahayaga magaalada Muqdisho Cabdicaziis Cabdillaahi Riyali. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu wargeliyey jiritaanka kulanka ay ku yeelanayaan golaha shacabka maalinta berri ah kaasi oo sida la sheegay looga hadli doono mooshinka ka dhanka ah gudoomiyaha baarlamaanka Professor Maxamed Sheikh Cusmaan Jawaari. Fariin qoraal ah oo loo diray xildhibaanada ayaa lagu sheegay in kulanka berri uu yahay mid looga hadlayo mooshinka laga gudbiyey gudoomiye Jawaari, waxaana muuqanaysa in xal wanaagsan laga gaari waayey waawaantii madaxweynaha dowladda Soomaaliya xildhibaanada uu ka dhexwaday. Qoraalka loo diray xildhibaanada ayaa waxaa ku saxiixinaya gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Cabdiwali Sheikh Ibraahin Mudday, waxaana u qornaa sidan: mudan xildhibaan, siyaasiyaha gudoomiyaha ahna gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka waxa uu kugu wargelinayaa dhammaan xildhibaanada in maalinta berri ah oo Isniin ah taariikhdu ay ku beegan tahay 9-ka bisha 4-2018 saacadu marka ay tahay 9:00 subaxnimo la qabanayo kulanka mooshinka ee ka dhanka ah gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ee ajendahan uu yahay kalsooni kala laabashada mooshinka gudoomiye Jawaari. Cabdicaziis Cabdullaahi Maxamed, Cabdicaziis Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.